assalaamu calaykum soo dhowaada asaxaabay caawa waxaan inoo hayaa qiso ku saabsan muhiimadda ay leedahay istikfaartu waxaa safar galay imaamkii muslimiinta axmed binu xambal allaha u naxariistee wuxuu u martiyey magaalo aan ahayn tii uu deganaa ama ku noolaa sidii caadada u ahayd bamasjid ayuu iska galay waana tukaday ka dibna waa uu seexday oo maadaama uu daalanaa meeshii ayuu ku hurday imaamka magiciisa ayaa aad loo yaqaanay balse wejigiisa lama wadda garanaynin taasina waa dabeecadda lagu yaqaano dadka wanaagsan haddaan si kale u dhaho magiciisa ayaa aad uga caansanaa wejigiisa isaguna ma aanu rabin in uu magiciisa ka faa'iidaysto oo dadkii marnaba kuma uusan oran axmed binu xambal ayaan ahay isagoo diidan in la weyneeyo isagoo meeshii masaajidka dhexdiisa ahayd iska jiifa ayaa waxaa u yimid ninkii furaha masaajidka hayey ka dibna intuu hurdadii imaamka ka toosiyey ayuu ku yidhi jiif looma ogola masaajidka ka dibna imaamkii bannaanka ayuu u saaray imaamu axmed isagoo isku diyaarinaya inuu meel dariiqa oo masaajidka aan kadheerayn iska seexdo ayaa waxaa arkay nin rootile ah oo meesha ganacsi ku haystay markaasaa rootilihii imaamu axmed ku yidhi kaalay aniga ila joog oo halkan iska seexo imaamu axmed waa ugu mahadceliyey soo dhoweyntiisa meeshii ayuuna iska seexday imaamu axmed wuxuu arkay in ninkan rootilaha ahy mar kasta istikfaarta afkaba uusan ka qaadayn subaxii markii la soo kacay oo salaaddii ay tukadeen ayaa imaamu axmed rootilihii weydiiyey nin yahow istikfaarta maxaad ku dooratay adkaar kale adoo akhrinaysid kumaanan arag ilaa istikfaar maahane balse ninkii rootilaha ahaa ayaa yidhi istikfaarta waxa ugu weyn oo aan ka helaa waa in alle ii aqbalo dhammaan ducooyinkayga marka laga reebo hal duco imaamkii ayaa yidhi maxay tahay ducadaas aan weli alle kuu aqbalin rootilihii ayaase imaamka siiyey jawaab aad uga yaabisay taas oo ahayd دعاء آن ولي الله إذا أقبل وإن آن إمام أحمد بن حنبل مرؤون لكل إمامك إمام كي أو آد أوليا بان دعاذا أيا كويري الله واكو أقبلي وأحمد بن حنبل وانيغان كورتاغن. بل عجبت تا الله سي أو لها ريا ديسا أو إمام كي أيا بصفر لسو جليي. دبكستا أو وحاد أوغا بحيدون تا fadland sii sheer garee adoo mahadsan janalkeena soo sabskraibe gare bayjkeenana soo falow garee mahadsanidiin dhammaantin